السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن خيارتها وذا نجدا ونيسا كسر دوادا حبنتي برنامج كفدها جناح سجا وحلية القراءة كلا سعتان تلفزيون كجبلة ده وضيال تضبط كان وحنا كسر قادم دونا شركة كي ماتوريس أو كجناح ستة جديد كإسلام كاسينا حرم بلارن كله مجال ذا بوساسو وحنا وصورة تجشي إن أنا لكلنا مركلها الشركة داسي كي ماتوريس adigoo mahadsan mudane kaakuma bal ku soo dhawow telefishinka Jubbaland marka xigana bal shirkadan asaaskeedii wadhawahay waa mahadsantihiin shirkadan asaaskeedu wuxuu ahaa 2007 markii hore waxaan ku ganacsan jiray sida normalka hadda dadka badan ee Puntland u ganacsadaan magaalada dhexdeeda bawarta keeni jiray magaalada ku dhexgeedi jiray ilaa 2003 2007 baan hindisnay inaanu company ka dhigno oo furo meel weyn oo macdaara 2007 aan furay in 2007 ilaa hadda way furan tahay waa shaqeynaa waad arkaysaa waa dhex taagan tahay in gobolada Puntland branchigaygu wuxuu yahay Boosaaso kaliya laakiin future-ka xarabnaa inaan gobolada kale gaarsiin hadii la haydo sida Garowe iyo Gaalkacyo waa tahay bal waxaad xog naga siisaa gaadiidkan aad keentaan magaalada Boosaaso oo aad ka ganacsataan halkee bay ka yimaadaan wadamada ayaa sameeyay baabuurta la keeno Soomaaliya dhan baan idhaahdee waa kaliya waa Japanese inta badan Japan baa lagu sameeyay ama ha ahaato Nissan ama ha ahaato Toyota ama ha ahaato Honda ama ha ahaato Suzuki ama ha ahaato Hino waa wada Japanese baabuurta la keenaa inta badan Soomaaliya baabuurta Japanese marka waxay yihiin baabuur Japanese oo la soo isticmaalay oo ay Japan ku soo isticmaaleen oo la soo kansalay baa la keenaa Soomaaliya inta badan ay dadku ka ganacsadaan sababta keenaysana waxay tahay dadkii ma gadan karaan gaari qaaliya hadii baabuur cusub loo keeno waa qaali oo ma gadan karaan dadkii kama bixi karaan hadda example ku siiyo gaariga noocaada oo kale waa $25,000 markuu cusub yahay ilaa $27,000 hadda isagoo sikin markuu cusubka 0 kilometer yahay ha maantana wuxuu marayaa 4,000 3,800 3,700 4,200 baa ugu badan marka maadaama dadkii dan yar yihiin waxay isku dayayaan inay helaan baabuur raqiis ah marka saas darteed anaguna u doonaa baabuurta userka Japan oo u keenna laakiin hadday dadku gadan karaan baabuur cusub waa u keeni lahayn oo iyadana dibna guma haysan inaan keeno ma isku dayeen laakiin marna inay tijaabo ka qaadaan gaari si toos ah warshad uga soo baxay Boosaaso la keenay in bulshada jeebkooda ilaa kama war haysaan marna ma isku dayeen arrintaas waa isku daynay wax badan buu yaalay 2 sano 3 sano yaalay gaariga already 3 sano modelkiisa ka go'day oo designkii oo dhan la soo bedelay yaa la gatay marka saasa kalifaysa in baabuur cusub la keeni karin in laga dalbado mooyaan oo special order keentid oo qofka dalbado kale gaariga ay keen mooyee si kale looma keeni karo watay kaakuma dadku qayb kamid waxay maqlaan gaarigaasi waa Series 6 iyo waa Series 2 iyo 16 buu socday bal adigoo na fahamsiinaya maxay kilometerka maxay ku kala duwan yihiin maadaama wada isticmaal ay yihiin kilometerku waa cimriga gaarigu ku xidhay inta badan baabuurta waa la soo celiyaa reduce baa lagu sameeyaa mailkooda waa la soo bedelaa haddii aan la soo bedelinna baabuurta normalka waad garan kartaa gaari 10 sano jiray muxuu socon karaa hadda 10 sano maalintii 50 kilometer socotay ama 30 kilometer socotay almost 150 kilometer waad soconaysaa 10 sano marka baabuurta inoo timaada normally waa 100,000 iyo wixii ka koreeya baa la oran karaa Series 6 iyo Series 8 iyo Series 7 iyo way jiraan laakiin inta badan waxa believe garaysan inay wax la soo celiyay kuwa aan la soo celin oo yar way jiraan faraq ku tirisa laakiin waxa jira grade kale oo ay isticmaalaan Japanisku oo la yiraahdo 3.5 4.5 2.5 grade kaas laftiisa qayb ka yahay kilometerka sida dadka hadda baabuurta gadanayo kale haday rabaan inay ogaadaan gaariga kilometerkiisa runta ay socday warqad baa jirta la yiraahdo cancellation paper ama tohon la yiraahdo marka warqadda hadii la helo wuxuu ogaan karaa qofku xaqiiqda gaariga socday ee runta uu ogaan karaa laakiin hadduu warqadda helin wixii markaa ku qoran buu belief garanaya waxaasuna ku qaadanaya oranaya gaariga 60 kuma socday gaariga 80 kuma socday marka saas way kilometerkuna marka loo eego bal haddaan su'aal kale ku weydiiyo adigoo mahadsan gaadiidkan waxa tir waa gaadiid 15 year 15 sano ama 10 sanadood la isticmaalayay kadibna Soomaaliya dib loogu soo celiyay walina wax moodaa inay dhaqan yihiin oo gawaari aad u qurux badan weey bal haddaan su'aal ku weydiiyo kaakumo maadaama gaadiidkan ka ganacsatay ma dadka Soomaalida ba dareewal xumo ah maadaama 15 year dadku ay haysteen sidoo gaariga yihiin ay gawaaridan yihiin dibna loo ganacsanayo
soomaaliyana hadday soo degaan bil kadib gaariga wuu jajaban yahay ma darawal xumo dadka soomaalida baa jirta mise dadkaas baa gawaarida la xajecla ka haysa oo dhaqaaleeya inagu hadda waxaynu joognaa Puntland waad aragtay driver license ma jiro qofku ganaaxaya ma leh qof driver license ku weydiinaya ma leh waa laga yaabaa boosaas hadda markaad checkpoint ka baxayso baa lagu oranaya driver license ma leedahay hadda tiraad waad soconaysaa hadda ma tiraad goosaa lagu oranayaa laakiin ninka ii goynaya laftiisu ani imtixaaniga ma qaadin inaan darawal ahay inaan gaariga wadi karanayo ma garanayo laftiisu just uu iska kaysiiyay wuxuu doonayaa on income-ka canshuurtu helayo ee kama fakirin sharciga wadanka horta driver license la'aan way jirtaa marka iyo nidaamkeedii oo ka maqanba totally Puntland waxa kaloo jira dadka Japanese-ka baabuurtooda shaqay ku taga shaqay kaga yimaadaan wadooyinka ay marayaan waa wadooyin nadiif ah oo maxaan ku la sameeyay oo jajab iyo waxba lahayn gaari hadduu shay ka xumaado dukaankii uu tagayaa uu soo qaadanayaa inaga saddex ciladood baa ina haysata mid wadamo haysano midna driver license ma jiro dadkii lagu controlayo inuu darawal yahay in kale midda labaadna dadkeenii baabuurta waxay u isticmaalayaan rafkaas jid raf ay ku wadayaano jidka rafka markuu wax ka xumaado ama wax ka jabo inuu wixii soo gato ka bedesho way ku adag tahay oo waxa laga yaabaa isagoo jaban iskaga wato marka baabuurta cilada ay nadiifka yihiin marka Japan ka imaan halkan u baaba'ayaan waa dayactir la'aan darawalnimo xumo iyo jid la'aan saddexda ciladood weey waxa u baaba'ayaan waa tahay waxa jirtay hadda ka hor in taarikada dadku ay 26 ama 34 ba ma 25 ba ma 46 ba in ay ku socon jirtay sidaas balse dawladda Puntland ay go'aan ku gaartay inay isbedel ku samayso arrintaas isbedelkii kadib dhinaca taarikada marka hore horta dhibaato ay idin keentay daba orodkii marka xigana hadii la bedelay maxaa dareenteen oo macradkiini iyo shaqadayda isbedel weyn ma ka dareernay sababtoo ah dadku markii hore gaari 45 ma yahay 50 ma yahay 35 ma yahay waxaasna la oran jiray laakiin maanta qofku uu imanayaa wuxuu eegayaa gaariga conditionkiisa ama xaaladda gaariga uu ku sugaya markaas xaaladda markuu eego hadduu ku qancana wuu iibsanaya hadduuna ku qancinna lambar ugama tegayo laakiin awal waxa dhici kartay gaari maanta soo degay oo 45 ah mid 32 oo ku yaala inuu ka fiican yahay kana nadiifsan yahay kana cusub yahay markaas uu qofkii gadanaya nambarka dambe number buu raacaya quality ma raacin laakiin alxamdulillah maanta isbedelka taargada lagu sameeyay wax weyn buu noo taray hadaan macradada nahay sababtoo ah qof kasta wuxuu gadanayaa wixii nadiif ah numberku kaasmeeyay kan ma yahay male gaari nadiif ma yahay ma anfacay halkaas ay taagan tahay wata ka kuma dhinaca ganacsiga Soomaalida wax moodaa inay tahay isku dayasho haddaad meel wax ka qaadid oo sameeysid macrad sameeysid mid kala ka daba sameeynaya haddaad meel xanjo ka taagtid qof baa ka bal arinta isku dayashada Soomaalida in qof walba shaqo gooniya uu sameeysto aragtidaas ka war niyahow dadka Soomaalida isku dayashada aad bay ugu badan tahay waxyaabaha isku dayashada ka yimaadana waxa kamid ah dhaqaale burbur marka hadda Puntland oo kale waad arkaysaa dhaqaaleedu suu yahay inuu sankor u socon 18 sano la soo socday hoos u sii socdaa waxa sababaya waxa weeye qof baa ganacsi galaya hal item buu keenaya mid kale wuxuu keenaya same item kii kale labadoodii way isla ag fariisanayaan halkaas labadoodii ku kacayaan ay markaas dib in hadana mar kale wuxuu raadiyaa noqonaysa 10 sano laga yaabo inuu ninkaas soo jaxartamay oo ganacsi furtay 10 sano kale hadana ku qaadanaysa inuu soo korseeyo marka ganacsiga isku dayashada dib badan bay keentay وقتها داوديال guud ahaan ba intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii kafadaha ganacsiga oo aad kala socoteen Jubaland TV toddobaadkan aynu ku eegeynay shirkadda KK Motors oo keentay gaadiidka isla markaasina xarun ballaaran ku leh magaalada Boosaaso barnaamijka waxa la socodsiinaya anigoo ah Axmed Muuse Cali Axmed Joker aan dib idin ku celiyo qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka kafadaha ganacsiga ee Jubaland